federaalka lama hadli kartaan horta federaalku dawlad anti nagu ah naga soo horjeeda ma Soomaaliya kam madaxeedii weeye qayb baan ka nahay qayb bay naga yihiin laakiin Puntland xurbay u taaysay rabto inay isu doorato iyadoo aan ciidana soo faragelin laakiin xuuxinta federaalka la isku xuuxinayo sidii hadda ka hor way dawladaha shisheeye la isku xuuxin jiray arrinkaas sax ma aha la joojiyo oo waliba waxa ka codsanaya saxaafadu inaysan naga dhigin laba dawladood oo iska soo horjeeda isku dawlad baanahay isku dad baanahay laakiin xukunkeena daaxiliga iyo doorashadeena cidna federaalku nagu faragelin mayno nagelin mayso annaguna dhibaato baahi uma qabno cid kale hadda aanu yeerano waa intaa marka arintaana intaa inaan ku daayaan rabay aad iyo aad baan idin wada mahadinayaa.